كوميشا كدورو شويكا سومالي لانا ياماتا قرونكا دياردها اي عيقال كلاسو ديجي شحنا داي كاميدا هايين وراقها عود بحينتا دورو شويكا اسكوسيتكن اي قولياشا وكيلادا يديقانكا اي اقب كلا وحانا قوبتا اقب كاني كوميشا كدورو شويكا سومالي لان كلاسو ديجيين قوب تشوكو اها مزولينتا وقوس الرئيسا كوميشا كدورو شويكا سراكيلكا سعوتي سدح دا حسب قران اي اعود كلمية اي ودني اي مزولين كلا وحانا وقهرين قوبتا كهدي وصود وي اقب كان يقابكا كوميشا كدورو شويكو إلا hadda u wadaan hawlaha u diyaar garowga doorashooyinka masuuliyiin ka socday saddexda xisb qaran markaad ka nahay inay yimaadaan qaybtii ugu horeysay ballot scheme lagu codeynay waraaqii lagu codeynay agabkii doorashada intii ugu horeysay maanta timi ilaahay mahdi kadib waxa ma hadis kale oo aanad uga mahadaqayna commissionka aad uga shaqeeyay sidoo kale commissionka iyo task force-ka xisbiyadu saddex shaqo ma isaxan arintan macaahabeenkii uu hurdo beeleen shalay oo kale mudda islaamka inay ciido ay ahayd kumishan kuma ciidin baalaha awood marka waxa weeye dadaalka intaa laga wax loo gelinayaa in doorashadii oo ah waajib qaranay sideedii noogu dhacdo waqtigeedii noogu dhacdo waxaan leenahay kumishanka doorashooyinka qaranku aad bay u mahadsan yihiin waxaan u malaynayaa inay ka soo baxeen mas-uuliyadoodii koowaad iminkana waxa u dhiman mas-uuliyadoodii labaad oo ah dokumentiga halkan yaalla inay qaadaan oo kaydiyaan waa ilaalintiisa iyo mas-uuliyadiisa yeeshaan waxaa markaa aan ku boorinayaa oo aan shacabiga Soomaaliland ku boorinayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan taageerayaasha xisbiyadana waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay inaad xakamaysaan caadifada doorashadan aynu si qurux badan oo wanaagsan oo ay wadaniyadii qoomiyada ku jirta aynu u galno waxaan run ahaantii maanta joognaa madaarka Hargeysa International Airport oo aan makhraati ka noqonayno goobjoog ka noqonno dokumentskii lagu codeynayay xasaasiga ahaa oo maanta qaybtoodii koowaad timi run ahaantii waxaan ugu mahadnaqaynaa commissionka doorashooyinka in ay arintaasi goobjoog ahaan noogu soo casuumeen inaannu makhraati ka noqonno oo aan la socono qalabkaasi muhiimka ahi marka uu soo degayo si ay kalsooni maxaan ku dhahdaa ay u abuurto aad iyo aad bay arintaasi ugu mahadsan yihiin doorashaynu haddii ilaahay raaxdo insha Allah galeynaa laba weeg iyo maalmo kadib hawsheediina ay si fiican oo habsami u socoto oo commissionku run ahaantii dadaal aad iyo aad u badan ay muujinayaan ciid iyo jimca iyo maalin kasta ay shaqaynayaan waxa run ahaantii nagu waajiba doorashadaasi inaynu si fiican oo hufan ugu diyaar ugu dambeyntii waxa isaguna goobta ka hadlay guddoomiyaha commissionka doorashooyinka Soomaaliland Cabdirashiid Riyaraac maanta waxaan soo gaaray qalabka arkaysaan oo ah waraaqii cod bixinta iyo kuwii risalka ama maxsuulka goobta ka soo baxay lagu qorayay 22 baalad ama xidhmooyin waaweyn ayaa noo yimi oo dhowr iyo 10 tan ah ilaa 50 tan way noo soo socotaa maanta iyo berito qalabkaas wuxuu naga soo gaaray shirkad la yiraahdo Reforms oo South Africana oo ku guuleysatay tartankii inay u daabacdo agabka doorashada Soomaaliland marka qalabkan waxaan ugu yeernaa sensitive material sidaa darteed baa in xisbiyadu joogaan in hay'adaha amnigu joogaan in airport-ku iyo mas-uuliyiintu joogaan in dhammaan markhaati laga yahay agabka soo degay iyo tiradiisa iyo waxa uu kala yahay saa sawirada ka arki doontaan waxay noogu xidhan yihiin degmo marka degmo wal iyo gobol waliba gaar buu u xidhan yahay waraaqihiisu si waqtiga kooban ay wax nooga tarto layno bergii hore waa la keeni jiray waraaqaho waa la kala dabada waa la qaybin jiray laakiin hadda kambariga aanu ka codsamay inuu noo soo fududeeyo xoogaa degmo walba iyo gobol walba waxeeda gaar ka dhigo waxa unaanu shacabka reer Soomaaliland ugu bashaaraynaynaa in hawshii muddada dheer la sugayay ay maanta maxamed cumar daariq RTN hargeysa somtel isgaarsii socdaasho sateleedka lagu xiray sakanka go'een bay somtel nasiise kaalayo la saaxiib somtel waxa idin haysaa internet xawaare sare leh ku shubo $5 oo kaliya oo hel 6GB ku shubo $10 oo hel 13GB ku shubo $20 oo hel 28GB ku shubo $30 oo hel 40GB adiga oo kaga shubanaya adeega casriga ee dahab sidoo kale ku raaxayso adeega muraad ku shubo $3
oo hel kun daqiiqo ku hadla ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo wow kala xariir faahfaahintaas dheer yana nambarka macaamiisha ee shaashada kaaga muuqda 151 ama 152 ku raaxayso sim card ka Somtel.